diyaaradaha dagaalka isra-eil iyo madaafiicda e goobta ayaa israa-eil waxay duqayma ka wadaan dhowr aag oo kala duwan oo ku yaalla mareka ghaza televishinka aljazeira wariyo ka tirsan oo ku sugan khaza ayaa soo sheegaya in tan iyo saakey waa bareegiyey labaatan weerar israa-iil ay ka geysatay dhowr jiha oo ku yaala khaza xerada qaxootiga ee jabbaria ayaa la sheegaya diyaaradaha dagaalka in ay duqayma ka geysteen sidoo kale baytalaxi ayaa ka mid ah goobaha militariga israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta sidoo kale rafax ayaa laga soo warinayaa duqayn culus oo dhanka madaafiicda goobta loo adegsanayo oo israiil ay ku wado gaar ahaan aagga waqooyiga galbeed ee koonfurta gaza haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxa lagu soo waramaya cisbitaalada ku yaala waqooyiga mareyka haza inay sheegayaan mas-uuliyiintu in ciidanka israaiil ay go-doomiyeen sida cisbitaalka acaduwaan halkaasi oo la sheegayo in xaalad adag ay ka jirto dadkana gobahaasi ku jira ha noqoto caafimaadka kuwa halkaasi u tegay weliba dadka gabata ka dhiganaya noloshooda inay halis ku jirto israeil iyadoo dagaalkana sii wado ayaa haddana dhinaca kale waxa ka soconaya abaabulka ay wadaan ururada yuhuudda ee doonaya in degaameyn looga sameeyo mareyka khaza dadka yuhuudda haddaba wargeyskalyarada wall street jornal ee ka soo baxa waddanka mareykanka ayaa kasoo xigtay urur ka shaqeeya howlaha degaameynta dadka yuhuudda oo lagu magacaabo nashala kaasi oo sheegaya in toddoba boqol oo qoys durbaba ayiska diiwaangeliyeen ururka kuwaasi oo doonaya in ugu yaraan lix degaameyn ah oo laga samayn doono khaza inay degaan ururka waxintaasi ku dalay in sidoo kale ay rajaynayaan in sanad gudihiis ay bilaabato dibudhiska mareyka khaza sida hadalka uu dhigay marka la xoreeyo waxaana uu sheegay taas inay noqonayso mid bulshada yuhuudda ay aada u danaynayso in kastoo hamigan uu ku jira israa-iil haddana dagaal yahanada iska cabita ee falastiiniyiinta iyo dadka mareyka khaza ayaa sheegay inaysan meelna uga socnin mareyka khaza oo xaaladoodu ay tahay nolol ama geeri haddaba qorshaha isra-eil ee goor dhaweeta aad ku daawateen barnaamijyadenii aan idin soo gudbinay ee loogu yeeray qorshaha generaalada oo ah in mareyka khaza laga safeeyo dadka falastiiniyiinta ayaa maraykanku waxaa la sheegaya inuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha israaeil benjamin netanyahu wargeyska washington post ee ka soo baxa maraykanka oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan waxda amuuraha dibadda ee dalka maraykanka ayaa waxa uu sheegay in washington ay u sheegtay netanyahu inay aaminsan tahay in israa'iil ay doonayso in ay go'doomiso waqooyiga mareka khaza netanyahu iyo saraakiisha sarsare ee xukuumadiisa ayaa waxay ka gaabsadeen arintaasi waxaana ay sheegeen waa si hadalka u dhigeene in siyaasadooda aysan ahayn gemi ahaamba arintaasi washington ayaa axa ley waxay ka dalbatay netanyahu in uu caddeeyo mawqifkiisa ku aadan inaysan israaiil ku tala jirin inay go'doomiso waqooyiga khaza lakiin waxaala sheegaya netanyah inuu ka gaabsada arintaasi oo uusan si cad u tilmaamin maraykanka a waxala sheegayaa inuu u arko siyaasada stratijiyada ah in dadka khaza ku dhaqanti laga saaro alkasi laqabsado ina tahay mid nsan abalayn hadaba anaga wararkaygawa warar isku xiran waxaan idin soo gudbina dagaal balaaran oo socday labatan maalmood ku dhow marazgaaahaadanka wqooyiga wararkii ugu dambe waxaan idiinsoo gudbinay israilo dadka ka saarysa jabaliya haatanna baytlahy doonysa ina ka saarto waxaan kaloo ku xijinay sheekada wargeyska uu qorayo wallstrt journal ah todoba boqol oo qoys inka diiwangeliyanimareasga waaan ku xijinay maraykanka ooweydiinaya israil inay cadayan moqifkaas iyonatiyaha oo leh arintaasi maka hadlayno alay waan dinsoo gudbinbanamj hadii aadaawondib u daawo aan uga hadlayno qorshe laayaa qorshaha generaalada <Zum voi> ciidanka isra-eil oo ah in mareyka haza laga sifeyo dadka falastiiniyinta daban waxaa mooda marka sida kubaradu a sheegayso ifaalahaas inuu muuqdo marka loo eego waxa ka socday mareyka kaza isla arimahan wargeyska new york times ee maraykanka kasoo baxa ayaa goor dhawata uxudaabacay suurtagalnimada in golaha amaanka ee qaramada midoobey ay ka shiraan xaalada ka socota mareyka kaza iyo xabajoojin wargeyska waxa uu ka soo xigtay arintan saraakiil israa'iiliyiina wayo sheekadii waxaa noo soo socota askarta israa'eil ee diiday dagaalka khaza inay ka qayb galaan lakiin markan waxaynu eegeynaa war kale oo ku saabsan diyaarada daronisa oo lagu weeraray magaalada la yaraahdo ilaata haddaba militariga israa'eil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay qabteen laba diyuuradood oo ku soo jeeday biyaha badda ee magaalada ilaat waxaana lagu soo waramayaa in la burburiyey diyaaradahaasi daroniska tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee ciraaq saldhigooda uu yahay ay sheegeen in ay beegsadeen diyaaradaha droniska e ismiidaamiyana ku beegsadeen saldhig muhiim ah oo ku yaalla ilat dhinaca kale afayeen uu hadlay militariga israaeil ayaa waxa uu sheegay in hawada waddanka siriya iyo israa'eil u dhaxaysa ay kaga hortageen diyaarad kale oo dron ah oo ku soo socotay dhanka bariga israa'eil sida hadalka uu u dhigay wayo wararka khase aynu dib ugu laabanneh hadda ka hor wararkay waxaan idin kuu soo gudbinay toddobaadiya ka hor in askar aad u far badan oo boqol ka badan oo ciidanka israa'eil ka tirsan inay diidaan dagaalka ghaza inay ka qayb galaan sababtuna ay tahay iyagoo aaminsan dagaalku inuu halis gelinayo nolosha maxaabiista lagu haysto mareyka khaza haddaba war cusub oo arrimaha lixdeed ayaa saakay waxa wax ka qoray wargeyska layirahdo the jerusalem ost ee israeil ka soo baxa wargesku waxauu sheegayaa in shan iyo toban askari oo kale oo ka tirsan ciidanka israaeil ay saxiixeen warqad ay ku caddaynayaan inay diidi doonaan ama aysan sii wadi doonin howlaha militariga haddii aan la gaarin heshiis lagu soo deynayo maxaabiista sidoo kale warkan waxaa tabiyey wargeyska woola askartu waxaa la sheegaya inay ku beerean askar hore oo boqol iyo soddon iyo siddeed ahaa oo gebiy ahaanba diiday dagaalka inay ka qeyb qaataan qaar ka mid a saxiixayaasha ayaa waxay muujiyeen in gebi ahaanba gu dhamaatay howlaha askarta kuwo kalena waxay sheegeen inay hakin doonaan sida uu qoreeyo wargeyska jerusaalem borst warqaddan waxaa loo diray ra-iisul wasaaraha israael binjamin netanyahu wasiirka gaashaandhiga uav galland iyo abaanduulaha ciidanka israel herzehalevi waxaana sidoo kale la sheegay in loo qoray xubno ka midah golaha wasiirada waxaana loogu baaqay in la joojiyo dagaalka warqadda ayaa waxa lagu yiri annagoo ah askar iyo saraakiil ka mid ah ciidanka kayidka iyo sidoo kale askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka joogtada ah waxaan halkan kasoo gudbineyna kuna dhawaaqaynaa in aynan dagaalka kasii qayb qaadan doonin oo sidan dagaalku aanu ku sii socon karin khaza haddii dagaalkuu sii socdana taasi waxay ka macno tahay dil in lagu xukumayo walaalaheen lagu haysto mariga khaza oo ay ula jeedaan maxaabiista waayo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka lubnan iyo xizbullah ayaa inagu soo fool leh iyadoo isra-iilna ay sheeganayso dilka hogaamiyo sare oo ka tirsan ururka xizbullah hashim saviyadiin laakiin intayna wararkaasi u gudbin iyo warar kale waxaynu eegeynaa xiisadda iraan iyo israa-iil ka aloosan wararkii ugu dambeeyey xalay sidaad kula socoteen barnaamijka kubraha waxaan idiin soo gudbinay iyadoo labada ina ay wadaan hajabaadi aad u culus haddaba israa'iil dhankeeda maanta war culus ayaa ka soo yeeray ergeyga israa'iil ee qaramada midoobay ayaa waxau ka hadlay abaabulka ay wadaan dani donon oo dadka wararka fidiye kula hadleeyay magaalada new york ayaa waxa uu yihi jawaabtayada ku wajahan iiraan waxay noqon doontaa mid xanuun leh cid walba oo ku fakeraysa in aynu halkaasi ku joogsan doono way qaldan tahay waynu jawaabi doonaa ayuu yiri wuxuu sheegay in maraykanka ay la wadaageen macluumaadya dhanka sirdoonka oo ku aadan hawsha ay wadaan sidoo kale wuxuu yidrhi nama cabsi gelinayso wararka tilmaamaya in qorshihii aynu maraykanka la wadaagnay saxaafada loo dusiyey hadalkan ayaa sidoo kale waxau ku soo aadaya iyadoo arintu ay marayso meel adag dhanka iraanna lasoo sheegayo abaabul ballaaran inuu ka socdo waxaana lagu soo waramaya dhowr gobol oo ku yaala wadanka iran in lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay nidaamka difaaca hawada oo la diyaarinayo kuwo cusubna lagu kordhinayo dhinaca kale warbahinta israeil gaar ahaan telefishinka anaalabytoan aya waxauu tabeyy in weerarka israaiil ku wajaha iran uu dhici karo maalmo gudahood headalubnawuawa cira ra-isul wasaaraha wadanka ciraaq maxamed sheic al sudani ayaa daboolka ka qaaday in sagaal ka mi a hogaamiyaasha kooxda daacish lagu dilay howlgal uu ku tilmaamay mid taya leh oo ka dhacay buuraleeda harmin ee waqooyiga wadanka ciraq iyadoo waxda gaashaanhiga maryknkahabatigoka dinceeda a shaacisay laba askari oo amrian a o kudhaawacmayhwgalai bayaan ka soo baxay xafiiska al sudani ayaa waxaa looga hadlay dilka lagu dilay nin lagu tilmaamay inuu yahay ama daacish ay ugu yeertay guddoomiyaha ciraaq iyo sideed kale oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka howlgalkaasi oo la sheegayo in lagu beegsaday xubnahan oo si hadalka loo yihi ku dhuumaalaysanayay buuraha hamriin argagixisada meelna ugama bannaano dalkeena ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha ciraaq oo ku nuuxnuucsaday in ciraaq ay baacsan doonto kooxdaasi ilaa iyo ay ka cirabtirayso goobaha ay ku dhuumaadeysanayso dhinaca kale taliska howlgalka wada jirka ee ciraaq ayaa sheegay in waxa loogu yeeray sagaal argigixisaha la dilay waxaana ku jiray nin loogu yeeray inuu yahay guddoomiyaha ciraaq qasim al musawi abu cabdulqaadir iyo hoggaamiyyaal kale oo ka tirsan kooxda daacish tani waxay dhacday iyadoo taageero iyo isdhaafsi xogta sirta ah uo dhex maray ciidamada isbahaysiga ayuu yiri ra-iisul wasaaraha ciraaq geesta kale afayeenka waxda gaashaandhiga mareykanka thepatigonka general pat rader ayaa sheegayin taliska dhex ee mareykanka ee santicum iyo ciidanka maraykanku ay si wada jirah u fuliyeen weerar ay ku bartilmaamaysteen tiro ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda daacish weerarkan uu habeen hore dhacay balse maanta la shaaciyay ayaa waxaa lagu dilay tiro ka mid a saraakiisha daacish ayuu yiri general pit ryder oo la sheegay in sidoo kale uu xaqiijiyey dhaawac soo gaaray labo askari oo ka tirsan ciidamada maraykanka kuwaasi oo uu tilmaamay waa sida uu yidri in xaaladoodu ay wanaagsan tahay oo haatan la daaweynayo kuuriyada waqooyihi xiisad culus ayaa ka jirta iyadoo saacadihii lasoo dhaafana la sheegayo in hogaamiyaha kuuriyada waqooyii uusoo saaray amaro ciidanka diyaaro garow lagu gelinayo haddaba hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jo-ung ayaa mar kale ku baaqi in la xoojiyo ka hortaga weerar lagu soo qaado dalkiisa iyadoo ay qeyb ta ka tahay tilaabadaasi hubka neucleerka waxaana uu tilmaamay inay jirto khatar neucleer oo sii kordhaysa oo ka imaanaysa maraykanka sida ay sheegtay warbaahinta dowladda wakaaladda wararka ee kuuriya ee k c n a oo ka uh, uh, hadashay arrinkan ayaa waxay sheegtay in hadalkan kim uu jeediyey xilli uu booqanayay saldhiga gantaalaha istraatiijiga ah warbixintu ma aanay sheegin goobtaasi halka ay tahay sida dhowr jeer dhacday waxaa loo baahan yahay in lao xoojiyo dagaalka istraatiijiyada ee ka dhanka maraykanka macdaama ay kordhayso khatarta soo wajahaysa degaankeena ammaanka ee jamhuuriyadda dimuquraadigaah ee dadka ee kuriya iyo hanjabaadaha qootada dheer waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah aynu ugu diyaargarino difaace dalkeena oo aynu qaadanin mawqif adag ayuu yiri kim jong-un hadalkiisi aya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisa culus ay ka aloosan tahay gacanka kuriya hagaag qaybtii ugu dambaysay ee barnaamijka ayeyna soo gaarnay waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan wararka ugu dambeeya ee dagaalka iyo duqeymaha ay iswidaarsanayeen xisbullah iyo milatariga israa-eil haddaba habeennimadii xalay ciidanka israeil ayaa la sheegaya duqeymo culus inay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaala wadanka lubnan ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala magaalada caasimadah ee bayruut ayaa xaley la duqeeyey sida ay qoreyso wakaalada wararka anodol ee laga leeyahay waddanka turkiga telefishinka aljazeira weriye ka tirsan ayaa isaguna soo sheegaya saaka diyaaradaha dagaalka israiil inay duqeeyeen magaaladelayirahdo iyaam ee dhacda koonfurta wadaka lubnan ohaddaba saddex toddobaad ka hor milatariga israa-el waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in duqeyn ka dhacday magaalada bayruud gaaraha dhanka koonfureed lagu dilay hashim safiidiin oo ahaa madaxii golaha shuurada ee ururka xizbullah haddaba israa-iil waxay si rasmiga haatan ugu dhawaaqday dilka hashim safiidiin iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan ururka xizbullah warkan ayaa waxaa soo saaray afyeenka militariga israa-eil afishai andre waxaana warbaahinta carabta uu u sheegay in sidoo kale la dilay madaxii arrimaha sirdoonka e e ururka xisbullah cali xusein xazma waxaana uu sheegay in sidoo kale lagu dilay weerarkaasi shan iyo labaatan xubnood oo ahaa xubnaha ugu sareeya dhanka sirdoonka e ururka xisbullah waxa uu sheegay in si cad ay u caddaynayaan dilka hashim safiidiin madaxii golaha shuurada urarka xisbullah ninkaasi oo lagu waday in uu bedelo xasan israllah macluumaad telefishinka aljazeire uu ka helay ilowareedyo dhanka sirdoonka waddanka lubnan ayaa markii duqnintaasi ay dhacday waxa ay u sheegeen in urarka xisbullahi uu lumiyey nidaamkii dhanka isgaarsiinta ee guddoomiyihii golaha shuurada urarka xisbullah hashim safiidin kadib markii israa-eil duqeyn culus a ka geysatay magaalada bayruud hashim safiyaddiin ayaa waxaa la sheegay xilligii weerarkau dhacayay in saldhig dhulka hoostiisa ah oo wadahadalla kula lahaa mas-uuliyiin ka tirsa urarka xisbullah markaasi oo israa-iil ay duqaysay deegaanka la yiraahdo almaraja ee ku yaal duleedka koonfureed ee magaalada bayruud ma jiro war rasmiga ka soo baxay xisbullah oo ku aadan sheegashada israa-eil ee ah dilka hashim safiyaddiin awarkaasna halkaas aynu ku dhaafno aintana banamija ka bin ban gno warar degdega hatan soo dhacaya warbahinta iraaa waxa soo sheegaysaa in ciidamada israiil gaa ahaan nidaamka difac ay ka hortayaan laba gantaal oo intaynu barnaamijka ku jirnay kusoo dhacay magaalada talaabib warkan waa war degdeg ah oo hatan soo dhacay dhinaca kale telefishinka aljazeire ayaa haatan waxau tuminaa war kale oo degdeg ah oo sheegaya in qaraxya laga maqlay magaalada bayruud goroonka diyuuradaha ee magaalada bairuut ee raali ahaada waa magaalada talaavib waxa logu soo waramaya in garoonka diyuuradaha ee magaalada talaavib eebengron haatan la xeray dhamaanba hawlihii dhanka duulimaadka waxaana wararkuintaasi ay ku darayaan in qaraxyadaasi la maqlayo gebi ahamna waxaaleyahay garoonka hawshiisa waa la joojiyay diyaaradihii duni lahaa iyo kuwii kasoo degi lahaa dhinaca kale waxaa la sheegaya deegaano ku yaalla waqooyiga isra'iil sida mezgaf iyo kafarkaladi in laga maqlayo seriga degninta ka baxeya gantaalada dammaan macluumaadkan waa warar deg deg ah oo haatan soo dhacay